كدب شر جرايد ومانتا مقالدة مقدشو قبطي وزيركا قاشان ديقا حكومة دا فدرالك الصومالية محمد مرسل عبد الرحمن ايا شركي سجرايد وحا وشاعك قاضي ان او اتاقيني اي قبشادة حلكا قدوميها برلمانك الصومالية وزيركا قاشان ديقا حكومة دا الصومالية محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن ايا وحا وشاعك قاضي هدي او كقول استو حلكا سي ان او وحبادن كبدالي دونو ارمها برلمانك اسلاماركانا حلبانا دا اي نغندونان كوال لابتو دا اي دمان furantahay waxa uu ka codsaday mudaniyasha baarlamaanka in codka ay siiyaan si uu ugu soo baxo xilka gudoonka baarlamaanka Soomaaliya maanta shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay in aan shaaciyo go'aankayga ah in aan u tartamo ee qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay naga sugeyso siyaasad hoggaamineed oo abuuri karta جوي صاحبتنا iyo wada jir baarlamaanka dhexdiisa iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay il gaar ah ku fiirineyso baarlamaanka garana golaha shacabka inuu yahay mid ka sida dabta u matala danahooda dhammaan golaha shacabka xilmaanada saaxibadeeda iyo guud ahaan intii taladan hore ii siisay runtii anoo ka tagay inta talada hore ii siisay taladan waxay igula taliyay dad badan oo saaxiibo ah inay munaasab tahay inaan isu sharxo waxaan ka codsanayaa codkooda inay isiiyaan waxaan dareemayaa haddii kalsoonidoodii ay isiiyaan aan ku guuleysto qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka inay noqon doonto insha allahu tacaala muddada aniga aan joogo mid muuqan doonta waxqabadkayga noqon doonta mid shacabka Soomaaliyeed ay ku faanaan hadalkan ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa waxa uu imaanayaa xilli qabashada gudoonka baarlamaanka Soomaaliya xilkiisa ay u tartamayaan ilaa iyo in ka badan 4 xilibaan kuwaas oo doonaya in ay u tartamaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Ilyas Daawud Xasan Aerial TV Muqdisho